kormeerkan iyo kuurgalida indhaindhaynta uu hogaaminayo maayirka degmada Buur Masaleebaan Xasan Xadi, iyo sidoo kale qaybinta noocyada kala duwan ee qalabka lagaga shaqeeyo xarumaha caafimaadka. Ayaa sidoo kale waxaa ku ehelinayay saraakiil ka socda mashruuca GBLG-ga ee waaxda waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay-adda UNICEF. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Buur Masaleebaan Xasan Xadi, isla mar ahaantaasina waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka dhex muuqdaan tartanka ay ku jiraan xarumaha caafimaadka ee dhigooga ah ka dowlad ahaan ay garab taagan yihiin. waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan: waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo inaan maanta kormeer ku marayno xarumihii caafimaadka iyo goobihii loogu talagalay in loo qeybiyo agabka nadaafadda oo qayb ka ah caafimaadka. waa MCH-kii Sheekh Cismaan kani waxaad u jeedaan in agabkii halkaa yaallo oo wixii nadaafad iyo hygienically loo baahnaa inay halka ku dhammaystiran yihiin. waana wax joogto ah oon dib u dhac lahayn. MCH-kana uga mahadnaqayna maamulkiisa sida uu heeganka u yahay 24 saac. waana MCH-yada ugu aktifsan marka loo eego degmada isaga iyo Shedheer iyo kuwo kaloo ka tilmaaman. runtii shaqaalna waxaa la doonaystaa inay isugu daydaan oo wixii wanaagsan ay iskaga daydaan. waa la tartamayaa degmooyinka soo tartamayaa baa la doonayaa MCH-yaduna inay tartamaan hadduu ilaah idhaahdo. aad iyo aad na waa maasiwaadi garab taaganahay. waxaan baa laydinka doonayaa inaad wixii laydin keeno iyo mas-uuliyadeeda inaad adkaysaan. aad iyo aad na waa mahadsantihiin. waanan ku faraxsanahay inaan bishan iyo bishii horeba uuda joognay iyada oo shaqadu si fiican u socoto. waana ku mahadsantihiin Cabdiraxmaan. intaasi kadib waxaa iyaguna geestooda hadallada ka daba qaatay mas-uuliyiintii ka socday GBLG-ga waaxda waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay-adda UNICEF, islamarkaasina waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago xarumaha caafimaadku. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan: xarumaha caafimaadka aasaasiga adeegyada ka socda caafimaad tiyo ay dowladda hoose u xil saaran tahay waxa weeyaan adeegyo fara badan oo ka socda waxa weeye xarumaha caafimaadka iyo adeegyada guud ee kale ay u baahan tahay bulshadu. halkan maanta kulli waxa aanu la kulanay tiyoon wareejinayno agabkii waxa weeye sanitation-ka iyo hygiene-ka ku saabsanaa ama nadaafadda waxa weeye kor loogu qaadayay kulley sida aynu ka wada warqabno doorka muhiimka ay ka qaadato dowladda hoose adeegyada caafimaadka iyo xarumahooga aad baan ugu mahadnaqaynaa. hadday noqoto biyaha, laydhka, nadaafadda, wacyigelinta iyo qalabka kale ay u baahan yihiin MCH-yadu inay mar walba ay la joogaan. intaa waxaa dheer dayactirka iyo ballaadhinta MCH-yada oo iminka tiraba ay 3 MCH hadda ballaarin iyo dibhabeyn ay u qorsheysan tahay inay waxweyn ay ku samayso dowladda hoose. marka ka wasaaradda caafimaad ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa roolka muhiimka ee ay ka qaateen wax adeega caafimaad. aad buu umadsan yahay khadar oo ka socda wasaaraddii caafimaadka. maanta saaka waxaan ku farsanay anagoo wada joognaa gudoomiyihii meyarka Masaleebaan Xasan Xadi iyo shaqaalihii qaabilsan la JPLG-ga, mashruuxan JPLG-ga oo ka socda dowladda hoose iyo team leader-ka MCH-ga. marka waa fursad baan noqotay maanta inaan la kulano iyadoo agabkii alaabta laga qaybinayo meesha. aad baan ugu faraxsanay wada shaqeynteena dowladda hoose iyo UNICEF iyo wasaaraddii. aad baan ugu mahadsantihiin. ku joognaa wasaaraddii dhexe oo qaybta qaabilsanada JPLG-ga, gudoomiyihii degmada Buurama ee dowladaha hoose, Maayor Saleebaan Xasan Xadi aniga oo ah madaxa degmada caafimaadka, waxaanu u joognaa halkan inaan gaadhsiino qalabkii ama agabkii ahaa nadaafadda loo baahnaa oo aad aragteen horteena yaalla, isla markaana inaan indhaynayno xaaladda caafimaad ama baahiyad ee ka jirta xanaanada. istooda iyaguna waxaa ka dareen celiyey mas-uulka xarunta caafimaadka Xadi iyo hooyo ka tirsan guddida caafimaadka ee xaruntaasi, oo u mahadnaqay dowladda hoose sida wacan ay ula shaqeyso ay markasta u garab taagan tahay. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida: waxaan u mahadcelinaynaa anagoo ah shaqaalaha MCH-ka Xadi dowladda hoose oo hadda jeer nagala shaqeysa qaybta nadaafadda. waxay noo keentay 3 biloodkii koowaad calaakii 2aad oo laga shaqeynayo nadaafadda MCH-ka oo ka kooban saabuunihii
tidy oo qow hadda la fadlay raak hatta faraalka noqotee ay noo keenan marba aad buu noo shaqeeyaan oo ku maasiin loo doose aad baa ugu mahadcelin waxaan halkan ku salaamaynaa dawladda hoose ee degmada Boorama aad baa u mahadsan yihiin waxay noo keenan qalabka nadaafada iyagoo naga caawinay wixii dhibaato aan iyo cabasho u dhiibino waxyaalihii kale aan cabashada sheeganayna waxay yidhaahdeen mudiyar u dhow baan ku qabanaynaa anagu waxaan nahay gudida xanaanada waxaan kala xidhiidhnaa annaguna iyaga wixii kolba aanu baahi leenahaan u sheeganaa marka aad iyo aad baa u mahadsan yihiin qalabkan ay noo keeneen saabuunihiin noocay doonaanba ahadaan qalabkii kale balayadii iyo marii lagu nadiifinayay aad iyo aad baa u mahadsan yihiin annaga oo ah gudidii xanaanada xaddi waanu ka aragnay waxyaalahay noo qabteen waana saddexdii bilood ee dambe saddexdii horena way keeneen aad iyo aad baa u mahadsan yihiin waanu mahadcelinaynaa ugu dambeyntii maayirka degmada Buurama Saleeban Xasan Xad iyo waftigani ballaaran oo horkacay ayaa kormeer indhayndhayn oo wax iyaguna ku soo mareen qaar ka mid ah dugsiyada ka howlgala magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal kalna waxa uu mahadceliyay qaar ka mid ah maamulka iskoolada sida waxaan u garab taagan yahay Saleeban Xasan Xad duqa degmada Buurama mashruuca dawladda hoose ama dawladda hoose waxyaabo badan baa naga qabataa oo aad ugu mahadnaqayno ilaa xad waxay naga support gareysay markii ugu horeysay istanbulka dugsiga waxaa kale naga caawisaa biyaha korontada shaqaalaha hoosaadka oo mushaarkii hela suxufi ciishqi magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal